way ka hadli jireen. Sayyidina Cali iyo Cumar waxaa ka sugan suuqa muslimiinta ay dhex mari jireen. Meelaha aan dhisnayn ee bannaanka ah ee bagaashka lagu iibiyo waratada waxaanu dhihi jirnay. Haddana maxaa la yidhahdaa? Hawkara. Yeah? Misley. Waratadaasi bannaanka siman wax dhigata. Nin walba saaka markuu soo kalloho meeshu alaabta daadsaday ayuu leeyahay ummadana ka xiga ilaa la gaadho gobolku ka dhacayo. Berri marka la soo kalo ninku soo hormaraa iskale. Sayyidina Cali iyo Cumar sidaasi oran jireen. Hadday arkaan suuqi muslimiinta bannaana ee la waran jiray in ruux uu geeda ka taagay ama dhoobo ka taagay suubas way ka dumin jireen. Dhulkay la simi jireen. Ciidan bay hawsha u diyaar gareeyeen. Beri arutu waad soo kalihin meel bad alaabti ku waratay. Waa laga dheelmaday. Haddana beri baad soo noqon geeska kale aad ku warani. Meesha shalay ayaa kaga soo hormaray, geedii baa ku habsaday. Haddana tiish maanta jaamac baa ku habsan kaasoo hormaray. Sidii loo soo kala hormaro wey. Xilliga aad dhigatay ilaa gobolku ka dhacahayo ayaad ummadda ka xigtaa. Waa meelaha bannaane muslimiinta u dhexeeya suuqa wax lagu wadhay alaabtii miiska lagu daadsadaa. Lama dhisi karo. Miis kuma xidhan kartid. Waaday muslimiinta ka dhexeeya. Bay fahantaan waxaan ka hadlayo. Birtaad ka tagta waan jabinaynaa. La soo kalac bacdaada iyo xaaladaada daadso. Wixii rabbi kaa siiyay maalinka arag gobolkoodu u ciwaagu baryo ninku soo hormara ayaa u xaqnimo badan. Sayyidina Cali wuxuu jiray aswaaqul muslimiina ka musallahum faman sabaqa ilaa shayin fahuwa xaqu bihi ila layl ila layl. Suuqa muslimiintu wuxuu la mid yahay masaajidda muslimiinta. Nin walba meeshu usoo hormara asagaa mudan suuqa ilaa gobolku ka dhacaayo. Sayyidina Cumar uu baabi'in jiray baa suuqa cartaa dugaha. Waxaynu ka hadlaynaa meelaha muslimiinta ka dhexeeye suuq uu nin leeyahay oo dadka uu ka karaysto kama hadlahayo. Weligiinba waxba lixisaane ma ogtahay. Waa dhowdba waxaan ka hadlay dhul masjid loogu talagalay hee inaan la saari karin darakhaas iyo falaad aan la saari karin dhul uu masjid leeyahay. Markaas waxaad ku fasirteen guri nin uu leeyahay oo dhistay falaad ka mid oo masaajid ka dhigay buwaad ka hadlay baa tiraahday. Dadka u kiciseen ninka isoo wacahay waradu kaaba hadlay. Waxaan ka hadlay dhul masjid leeyahay. Dhul masjid leeyahay in asaga loo dhisa mooyeen hee degan lama saari karo. Masaajidka iskale ilaa cirka toddobaad hawada asagaa iskale masaajidun baa laga dhigi karaa. Iyo wixii asaga u dan ahee marka waxbarashadiisii iyo hawlihiisi ah. Markii la doono lagu tukan karo jumcado kale markii ciidi yimaada intii laska kala tuuro wax yaala lagu tukan karo oo muslimiintu ay leeyihiin. Laakiin degan la degahayo oo lagu dana gudanhayo oo caruur degayso iyo haween iyo dumar rag degahayaan oo hawlihii la qabsan jiray guri lagu qabsanayo mamnuuc. Laakiin guri anigu aan dhisoon anigu leeyahay masaajid shuqul ku lahayn ummad badanna degantahay baan unit waxaan u gooyay mawlac masaajid ku tukada waa okay khayr allah inaysa yeela hasuq meeti la isku ma qasay soomaali qaska hala joojiyo hadii maan isfaan hadda inta caawin tad qaadan waxaad odhanaysaan wadadku wuxuu yidhi suuq oo dhan waa ka kacooda bul weyn warka aad iskaga ilaaliyey.